العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أقوه الرين وحان أمها النقينا إلهي سبحانه وتعالى الله أيا إنو سورتك إليي وإنو قمنا يستيهن إنو أهانو داد إسلام إيادو إنو أبنهي ومضبضا وأقول يا إتالس بذيا إن أنا إلهي سبحانه وتعالى قرنين الحمد لله رب العالمين وحكى استوى أنكم مشكور صنا هنا وأن كشقينا إننا وكتابك إلهي يا إلهي سبحانه وتعالى ما أرتي دين تي سلاح ريدانا إيادنا مركوا توفيق لبات أو إلهي سبحانه وتعالى أقوم هن قينو مر لبات كوح أن شعلها هنا أن أم هن نقو مدح ذا قرنك جمهورية سومالي لاند إن قال الصوق يبقى شي حفلة دن او مارتي هرمود كوية هاي مدحوين اكو حقين كقرنكا جزاه الله خيرا ومالنتي لبكون يستدحي طبعا مسابقة الوحيين بالابنتا الى ما انتا مالن ان نقدب دعين مالن والبرهنتي دياروها دائرتا يأوبتكا انو تصوه ان قرنكا يأمدني اي كتابكو يسنوهوغا اي الاشان ايان او اي تعليهين او اي قرب تاقيه رنتي تصوه واي إماتن كمدح ذا قرنكو اي تقول ياشن او كلا تمادو معناه دو حويان اني مركا رسالة دي قدن ايان الهي سبحانه وتعالى خير هسيو وحان ام هن قيا مدح ذا قرنك اي كلا ان شاء الله تعالى هل كنشوغا صاحب كي نحوها خضر بارود ان وحي نوصو قلي قدومي كحيين كي كوادي بارلمانك سودو قدن قير جزاه الله خيرا martida runtii dawladda oo maartii wax weeyaan mudane giire gudoomiyaha kuxigeenka koowaad ee baarlamaanka waxa kale oo iyadana aan u mahadnaqaya walaalkay iyo saaxiibkay Khadar Baaruud oo aanu isku ciyaal ahayn runtii madaxda qaranka kamid ee bartaab kuxigeenka gobolka ee Maroodi Jeex waxaan u mahadnaqaya runtii agaasimaha hay'adda tayada waxaan runtii jecelahay runtii inaan u mahadnaqo madax dhaqameedka sharafta badan leh runtii ina soo sharfay oo aan ogaa in saaka runtii cidii ugu horeysay halkan soo gashay ay markaa iyaga ahaayeen Ilaahay subxaanahu wa ta'aala haydin karaameeyo waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo culimada kala duwan runtii na soo sharfay xafladda runtii ka soo qayb galay dhamaantood waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo warbaahinta kala duwan runtii ila maalintii aanu bilownay musaabaqada runtii na garab taagnaa waxaan jecelahay inaan si gaar ah ugu sii mahadnaqo kulankan isumaynaan nimaadeen hadii madarista quraanka macallimiintooda waalidka ubadka dhalay iyo ardayda waxbarata hadii aanay jirin ee kulankan isumaynaan nimaadeen ba waaye iyaga ayaa kulankan isu keenay munaasabadan iyaga sabab u ah jazakumullahu khayran ayaan dhamaantii idin leeyahay waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo أنا كلمتيدو مهندق بيرونتي نقطة أنت عليه، شركة ده كقيب قاتر رونتي مسابقة ده إني هيرجشوا، مسابقة ده رونتي هدي هديه هيجا، لبحين يو يسعد كيدو برونتي خرش يا دقالو بهن يهي، وحن آد يا آد يا آد تجارو جم مهندق يا، شركة ده إذا تلسوم، أو رونتي إلى ما أنت أنو بلونه مشروع نجرب تاجنيد، ما أنتنا barnaamijka halka aynu ku qabanayno 900 waxa runtii ku baxaya iyo hadiyadaha aynu bixinayno intaba runtii iyagu ah cid runtii bixisay waxa kale oo aan u mahadnaqaya runtii shirkadaha kale ee naga qayb qaatay oo ay markaa hormuud u yihiin shirkada Sahal Tech oo runtii aan filayo maamulkoodi inay ino iman doonaan insha Allah taala oo kharashka runtii qayb ka qayb qaadatay waxa kale iyada aan u mahadnaqayaa runtii dadka suurtagalinta barnaamijkan qayb runtii ka ahaa shirkada Sagal Chat oo hadii ay jeer runtii na garab istaagta shirkada muxuu haye waxa weeyaan True Cable TV oo runtii mar walba musaabaqada in daafaha dunida laga daawado oo ay live noqoto nimanka dhalinyarta runtii mararka qaar ba waxaanu bilaabaynaa 7 subaxnimo intaan halka fadhiisano ba salaada magribna loogu eedaamay anagoo shaqo 12 saacadood runtii ku jiraynay iyaguna halka ay fadhiyeen umada ay gaarsiinayeen waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa runtii sanadkan ardayda gobolada nooga timid shirkad kamida shirkadaha transportation ka wadanka shirkada Super la yiraahdo
ayaa waxay noogu deeqday ardayda gobolada nooga imanaysa inay noo soo qaadaan hadhowna ay guryahoogi ku celiyaan iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan waxaan si gaar ah iyagana ugu mahadnaqayaa MMTV oo live ka runtii nagala qayb qaatay isna iyo Mansour Hotel oo runtii marnaba barnaamijka runtii qaacaadka aan ku qabannay iyo hawsha runtii aan wadnay noo fududeynayay na soo dhaweeyay runtii marnaba aan noo arag barnaamijka uu arkay barnaamij khayriya wakiilihii oo runtii geeriyooday ilaahay uu naxariisto dhowaan ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariisto Cabdulqaadir Xaashi iyo dhammaan ubadkiisa iyo dadka maanta mas-uulka ka ah oo runtii musaabaqada sanadkii saddexaad na soo dhaweeyey si fiicanna runtii noo garab galay intaba waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran waxaanan ilaabaynin culimada lijaanu taxkiimka culimada qur-aanka iyo xadiiska runtii ardayda ku tartamaysay waxa weeyaan garsoorka u ahaa ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo wallaahi mararka qaar baan runtii aad iyo aad iyo aad aan u dareemay runtii culays taxkiimka ay ku jiraan iyo sabirka ay u leeyihiin inay ubadka yaryar dhegaystaan dabadeedana ay markaa waxa weeyaan ciddii kaalin gashay ay markaa waxa weeyaan soo saaraan ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo cilmiga allah ha idin barakeeyo waan runtii waxaan dareemayaa runtii culayskii haystay maalmihii ay nala joogeen waayo qof aad doonaysa inaad darajadiisii soo saarto laba arday ardayda maanta waxa weeyaan aynu halkaa isugu yeernay wallaahi sanaatiba isdheer yihiin pointiyo pointiyo isdheer yihiin macnaa dad aada u qiimo badan oo si ay u kala saaraanba ay adag tahay bay indhahooga iyo dhagahooga iyo aqoontooda runtii ku eegayeen ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka allah idiin saaro waan idiin mahadnaqaynaa wax kaloon idiin tari karnaa runtii ma jirto oo aan ahaynaa inahna jazaakum allahu khayran waxaan runtii si gaara ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan laba macalin oo iyaguna saabaqatul waxyiin runtii waxyaalaha musaabaqaad kaga duwan tahay waxaa ka mid ah miisaadka ay ku leedahay qur-aanka iyo xadiiska labadiiba way kulmisay labadii waxyiba way kulmisay waa qodobka koowaad waa qodobka labaad ee ardayda waxaanu sannadihii dambe ugu darnay kutubta tajwiidka aasaaska waa qofku markuu qur-aanka barto inuu axkaamtiisa barto kitaabka jazariyaha la yidhaahdo oo runtii macalimiinta ijaasada qaaday si qaarkood ay ugu yidhahdeen markii anagu aanu bilaabaynaynu baranaynay aada maartay buur buu nala leekaa laakiinse maanta arday yaryar oo da' yaryar ayaa waxa weeyaan imtixaan ugu soo diyaar garoobaya oo soo qaybaya runtii waxaa markaa musaabaqatul waxyiin ay leedahay in kutubtaana ardayda lagu siiyo ijaazo oo macnaheedu ay tahay kitaabka sheekhii qoray maxamed aljazari in halkaa markaa waxa weeyaan abtirsiinta ardayga maanta halkaa fadhiyay ijaasada qaatay waxa uu ku abtirsadaa inuu sheekha uu ka maqlay sheekh iyo sheekhad ayaa runtii ahaa hablahana macalimad runtii qaari'ada ilaahay barakeeyo oo maaragtay nala joogta ayaa ka dhagaysanaysay sidoo kale inamadana macalin baa ka dhagaysanayay kitaabka ay dhammaantii ku dul akhriyeyeen ijaasadii baa deetana la siinayay waa wax weyn waa fursad qaaliyo oo runtii dadka aanay intooda badani aanay maanta helin aad kitaabka abtirsiintiisa ilaa sheekhii qoray aad haysato aad haysato oo hortaada uu yaallo marka waa miisaadka musaabaqatul waxyiin insha allahu tacaala inaanu ka sii kordhino niyadda waxa noogu jirta tafsiirkana inaanu ku darno insha allah sannadaha soo socda ilaahay idimkiisa ujeeddada aan ka leenahay musaabaqada waa maxay ujeeddada aan musaabaqada ka leenahay aynu waxaasoo juhdiya u qabanaynaa waa in la helo dad kitaabka ilaahay xambaarsan sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam xambaarsan waayo ubadku marka ay u diyaar garoobayaan inay musaabaqada galaan waxay weelaynayaan oo ay adkaynayaan wixii ay barteen maanta dee waxa weeyaan aynu arkaynaa ubad yaryar oo kitaabka ilaahi subxaana wa tacaala xambaarsan waxaynu arkaynaa maanta ubad yaryar oo kutubtii sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam ee axaadiista axkaamta weliba muhiimka ahayd buluuqul maraam iyo cumdatul axkaam dhakada ka haya ardayda maanta inala fadhida arday kutubta dhakada ka haysabaa halkan fadhida oo da'dooda markaad aragtaan aad idinba runtii waxa weeyaan maaragtay wax weyaan maasha allah tabaaraka allah aa odhan doontaan runtii marka hadafka musaabaqadu waxa weeyaan in la dhiirigeliyo ubadka yarar lagu dhiirigeliyo inay diinta ilaahay weeleeyaan si beritoole culimo ay